marka la fiid wanaagsan waa habeenimo 34 soo galeeso wana 14 ka bisha shanaad 2019 u jeer goor warkaas oo dhan waxaan gudagelinaa wararka la xiriira cabashada wasaaradda waxbarashada banaanbaxyadii ka dhacay iyo wasiirka qudhiis oo markale ardayda u gafaysay oo sheegay in dadkii maanta ama ardaydii banaanbax dhigay inaysan ahayn arday laakiin waxaan ka hormariyaa ardayda dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ayaa inta badan maanta magaalada Muqdisho iyo waliba gobolada dalka waxay ka dhigeen barnaamij ka dhanaa wasaaradda waxbarashada ayagoo na cabasho ka muujiyay go'aanka wasiirka waxbarashada Faisal Cabdiilaye faahfaahinaya ardaydi laga joojiyay si wadashada imtixaanaadka shahaadiga dugsiyada sare ee dalka ayaa maanta waxa ay magaalada Muqdisho ku dhigeen barnaamij ka dhanaa wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdullaahi Goodax Barre ardaydan ayaa isugu soo baxay wadooyin dhowr ah oo ku yaala bartamaha Muqdisho waxaana ay ku dhawaaqeen hadalla ka dhanaa wasiirka waxbarashada waxay saxaafadda u sheegeen ardayda inay aad uga xun yihiin ficilka uu ku kacay wasiirka waxbarashada ee uu dhamaan ku baabiyay imtixaanaadkii ay galeen saddexdii maalin ee la soo dhaafay ardayda waxaana ay sheegeen in arrintaasi laga haboonaa uu wasiirku ku dhaqaaqay waa kuwan qaar ka mid ah ardayda barnaamijka dhigayay maanta oo ka hadlaya waxyaabaha ay ka barnaamijayaan iyo dareenkooda ku aadan imtixaanka dawladdu ay joojisay maantana waxaan aad uga xunnaa go'aanka xalay gaaray wasiirka kaas oo ah in imtixaan gabi ahaantiisa la baabiyay ina dadku isku mid ma ahin qaarkood ayaa waxa laga yaabaa inay xitaa habeenkii dhan aysan seexan aniga maxamed ahaan runtii taraabix maana tukan intaas oo dhan waxaan u sameynayaa waxay ahayd in aan imtixaankaas ku baaso habeenkii aan ku dhufraayay hadirtaana waxay keen in gabi ahaantii la baabiyay mid way fiican tahay inuu wasiirku sameeyo afarta maad harsan inuu dib maxallaha loo bedelo laakiin inuu dhaho imtixaanka gabi ahaantii waa la baabinayaa meelo qubna aniga waxaana baaq u diraa dhammaan dawladda qaybaheeda kala duwan inay arrinkan ka soo hadlaan soo laga baaji cadaal darro waa taxaan soo dhafreen saddex habeenood in ka salada xitaa afar dimaad oo dhimaa soo bedelaan raali ah kanaan laakiin lixda maad toban ka kasal qaala xilo ku dhaartay miiga ma helay sida ku dhaadaan saaf sii socoto bismillaah maanta waxa rabnaa inaan ka hadalno dareenkiina anagoo imtixaankii nagala baajiya soo dhafreen sanado badan iyo waqtiyo badan naga soo galeen 12 sano nin waddankii maada 2019 dowladda inuu taxankii naga baajo oo 12 doorno laga arsaday cimri iyo ku aada xaj oo maalintii taxankii naga kansalo aadi aad ah wuxunahay waxaan aan baareenayna in maanta taxankii naga baaqdo lagu aadiyo maalmo ay ku aadan tahay Laylatul Qadri iyo ciidii in la isku diyaariyeed 72 ka bishan ayaa lagu wadaa in dib dawladdu ay u bilaawdo imtixaanka shahaadiga dugsiga sare kadib markii qishka imtixaanka uu suuqa galay ardaydana saddexdii maalin ee la soo dhaafay baraha bulshada ay isku weydaarsanayeen qishka imtixaankaasi taasi oo keentay ugu dambeyn in xalay wasiirka wasaaradda waxbarashada Cabdullaahi Goodax Barre uu ku dhawaaqo in imtixaanka la baabiyay isla markaana dib loo gali doono 72 ka bishan waa hagaag hadaba intaa kadib wasiirka waxbarashada qudhiis ayaa isku dayay inuu la hadlo ardayda mar uu maanta tagay isgooyska kilometer 4 oo meesha ugu weyn ee barnaamijku uu ka dhacay hase yeeshee ardaydu caraysan ayaa diiday in hadalka wasiirka ay marna ay dhigeystaan kadib wasiirka waxbarashada urbaahintu la hadlo waxa uu sheegay in dadkii barnaamijka dhigayay maanta aysan ahayn arday waxa si dhameystiran yahay Rijaal Cabdi Maxamed wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dawladda Soomaaliya Cabdullaahi Goodax Barre wajahaya fadhiixad ka dhalatay imtixaankii qishka ahaa ee ardayda inta badan ay heleen ayaa maanta tagay goob dhowr ah oo banaanbaxyo ay ka sameeyeen qaar ka mid ah ardayda dugsiyada sare sanadkan ka baxaysa ee ku nool gobolka Banaadir Cabdullaahi Goodax Barre ayaa ku fashilmay inuu la hadlo dhalinyaradii banaanbaxaysay iyadoo halkaas uu ku weelinayay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed dhalinyaradu waxay codsadeen in taliyaha booliisku uu la hadlo laakiin aysan ogolaan doonin inuu la hadlo Cabdullaahi Goodax Barre oo ay sheegeen inuu horay ugu gafay waalidiinta dhashay kadib markii uu sheegay inay u gadeen imtixaanka ardayda dib ugu noqon maayo wixii maanta dariiqa tagay ana waxa aaminsanahay waa nadoo ka badnaa haddaan baahda waxbarashadana wixii dariiqa socday aada nadoo ka badnaa maxaa yeelay waxaan isku dayay inaan ardayda la hadlo waxaan arkay arday uma ekeen dad dhagaxya tuuray oo ma taqaanaa aan caadi ahayn ayaan la kulannay waa nagoo ka badnaa dariiqa wixii aadaanay bal annagu aan isxafidno wabilaahi tawfiiq waa mahadsantihi Cabdullaahi Goodax Barre wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo hay'adaha tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya ayaa si weyn uga carooday inuu la hadlo qaar ka mid ah dhalinyaradii banaanbaxa dhigaysay
isagoo ku tilmaamay dhalinyaradii maanta banaanbaxa dhigtay inaysan ahayn ardaydii lagu talagalay inay sanadkan ka baxaan dugsiyada sare, isla markaana ay ahaayeen shaqsiyaad doonayay inay fowdo ka abuuraan gobolka Banaadir. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay inay bilowdeen baaritaanno ku aadan shaqsiyaadka lagu tuhmayo inay bixiyeen imtixaankii dowladda oo gaaray dhammaan degmooyinka dalka oo ardaydu lixdii maado ay ugu horreysay ay si joogta u helaayeen maalin walba, waxaana uu sheegay in hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya dhowaan ay soo bandhigi doonaan marka ay soo gabagabeeyaan baaritaanada ay wadaan cidda lagu tuhmayo faafinta imtixaankii guud ee dowladda. Waxaan rabaa inaan kelimad kaliya ka iraahdo wixii dhacay maxay ahaayeen. Wixii dhacay waxay ahaayeen faldembiyeed iyuu ka dhacay ilaa hadda ma naqan, laakiin ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyo ciidamada nabadsugidda waxay intaba aada uga howlan yihiin. Warbixinada yacni siiyeenoon hadda raban inaan meeshan ka sheego ay kalsooni ugu geliyeen inay salkeedii tagayaan. Aan u duceynayna ilaahay dadkaasna khiyaanay ee falkeenna nagu celiyey ee nakadeeday ee rabay inay khalkhal naga geliyaan tacliinta inay ilaahay gacantooda uu ku soo qabto. Aan meel walbo joogno afar sano oo xiriir ah oo imtixaanka dowladda ay qaadayeen wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya ay qaadaysay iyadoo sanadkii ugu horreeyey 2015-kii wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumaddii Cumar Cabdirashiid ay ku guuleysatay in imtixaanka guud ee dalka ka bilowdo marka laga reebo deegaanada maamulada Soomaaliland iyo sidoo kale Puntland, waxaana si guud loo qaaday imtixaan mideysan iyadoo aysan jirin wax qisho oo muuqda oo la helo. Sanadkii labaad ayaa sidoo kale la qaaday iyadoo sanadkii saddexaad iyo guud ahaanba aan la helin wax xaqiisha marka laga reebo sanadkan oo dayacaad fara badan ay ka muuqato imtixaanka guud ee dowladda Soomaaliya, iyadoo wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya markii shaqsiyaad ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ay u soo bandhigeen in imtixaanka qishka uu yaallo meel walba ee hanjabaad u dirtay oo ay sheegtay ciddii soo bandhigta in tilaabo laga qaadi doono kadibna wasiirka waxbarashada markii dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho uu kansalay guud ahaan imtixaankii dowladda. Haddaba dhinaca kale, gobollada dalka Soomaaliya ayaa ka mid ah meelihii maanta barnaamijyada ay ka dhaceen laguna soo horjeeday wasiirka waxbarashada ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle waara ayaa amray saraakiisha dowladda u qaabilsanaa dhanka imtixaanaadka ee ku sugnaa deegaanada Hirshabelle in si dhaqsi leh deegaanada iskaga baxaan maadaama ay ku fashilmeen imtixaanka ay qaadayeen. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in maamulkiisu si gaar ah u saameeyay imtixaanka dugsiyada sare kadib markii dowladda federaalka ay ku dhawaaqday in la baabiyay imtixaankii dhan. Madaxweyne Waare waxa uu maanta uu dib ugu laabtay magaalada Jowhar ayaa la hadlayay boqolaal arday ah oo isku soo baxay wadooyinka waaweyn ee magaalada Jowhar, waxaana ku amray guddiga qaadista imtixaanaadka wasaaradda waxbarashada dowladda u qaabilsanaa ama u dirtaba deegaanada Hirshabelle inay dib ugu laabtaan magaalada Jowhar maadaama uu sheegay inay ku guuldareysteen xakamaynta ama ilaalinta imtixaanka. Dadka laga soo diray xamar oo imtixaanka loo soo diray oo Hirshabelle ku sugan, billaa calaykum, howshiindii waad gabteen. Meeshaad ka timideen ku noqda meeshaad ka timideen ku noqda amnigiinna iyo joogitaankiinna dhibaato nagu yahay. Waad fashilanteen, waad qaldanteen, waa ilduufteen, waa idinka hoos baxday. Meesha aad ka timideen ku noqda. Wasaaradda waxaan leeyahay dembiga dhacay waa in la xisaabtan yimaado ciddii waxaas geysatay oo intaasoo dhibaato samaysay. In wasaaraddii weli wax la xisaabtana aanan ka maqal qofaa cudurdaar ka bixiyey, qofaa shaqada loogu ceyriyey, qofaa la xiray, intaasba ma maqal. Waxaan rabnaa si degdega la xisaabtan muuqda oo ciddii dembigan geysatay ee lagu abaal marinaayo oo ay ku qancaan waalidiinta, oo ay ku qancaan ardada, oo ay ku qancaan mas-uuliyiinta. Degdeg ayaan u rabnaa arrinta waxbarashada. Waxaan idiin sheegayaa xanuunka idihaayo iyo dhibaatada idihayso waan maqalnay. Waxaan degdeg u magacaabaynaa guddi ka kooban ardada, waalidiinta, maamulka, bahda waxbarashada, iyo in alla intii maxuuha culimaaddiinka, in alla intii ka naxayso dhallinyarada iyo waxbarashadooda. Annagoo ka warsugayna guddigaasu wixii ay soo saaraan, hal shay waa idinka ballan qaaday. Maanta wixii ka dambeeyo
waxbarashada ardayda Hirshabeelle waxaa masuul ka ah dawladda Hirshabeelle waxa laga qabanayo waa hagaag madaxweynaha Hirshabeelle uu kaasi ah oo amray gudigii loo diray ee wasaaradda waxbarashada ka tirsanaa ee Jawhar in si degdeg ah iskaga baxaan halkaas oo ay dib ugu laabtaan magaalada Muqdisho maadaama ay ku fashilmeen xakamaynta ama ilaalinta imtixaanka dawladda oo ugu dambeyn ardaydu ay heleen deetana ugu dambeyn ardaydu qudhud laga kansaleey imtixaanka taas oo arag ka dhalatay ardaydu maanta banaanbaxyo waaweyn ay ka dhigeen xaasimada wasaaradda waxbarashada ayaa hadda waxay wajahaysaa mushkilado xoogan oo kaga imaanaya qaadista imtixaanadka dawladda waana markii ugu horeysay waana wasiirkii ugu horeeyay ee waxbarashada Cabdullaahi Godax Barre oo markii loo magacaabay xilkan kadib wasaaraddiisu ay wajahayso mushkilado waaweyn oo dhanka imtixaanadka ah arintan waxay noqonaysaa markii ugu horeysay oo imtixaanka dawladda suuqyo madow lagu kala iibsado ugu dambeyn la kansalo oo mar kale dib loo bilaabo wararka imtixaanadka iyo waliba banaanbaxyadii ka dhacay iyo waxay ka yiraahdeen madaxdu halka ayan kaga gudbinaa wararka kale ee gudaha waxa ka mid ah dawladda Kenya markan waxaa la sheegay in malaayiin dollar ay ku bixinayso sida ay kaga guuleysan lahayd Soomaaliya muranka badda ee Soomaaliya kala dhaxya Ahmed Tifo ayaa sida Misriya dawladda Kenya ayaa sare u qaaday lacagaha ay ugu talagashay in ay ku wajahdo keeska ay ku doonayso lahaanshiyaha badda Soomaaliya ay hadda dacwadeeda ay taalo maxkamadda caalamiga ah ee ICJ wasaaradda maaliyadda ee waddankaasi Kenya ayaa toddobaadkii la soo dhaafay baarlamaanka dalkaasi horgeysay miisaaniyadda cusub ee loogu talagalay qareenada difaaca ee dhinaca Kenya miisaaniyadda sanadkii la soo dhaafay kiiskan dhinaca Kenya ayaa waxa ay gaaraysaa 1.7 bilyan oo shilinka Kenyaatiga waxaana hadda ay gaarsiisay ilaa iyo 2 bilyan oo shilinka Kenyaanka kororka ay ku dartay ayaa waxa uu gaaraya ilaa iyo 300 oo milyan oo shilinka Kenyaanka waxaana saraakiisha wasaaradda maaliyadda ee waddankaasi ay sheegeen in kiiska oo dib loo bilaabayo bisha September sanadkan uu u baahan yahay miisaaniyad dheeraad ah iyaga oo ka codsaday in baarlamaanku uu si degdeg ah u maalmariyo Kenya waxa ay sheegaysaa lahaanshiyaha badxadeed gaaraya 100 kilometir oo isku wareeg ah iyadoo Soomaaliya arinta ay ka biyadiidantahay wadamada Soomaaliya iyo Kenya ayaana dacwadooda loo gudbiyay maxkamadda caalamiga ah ee ICJ si ay u soo kala saarto Kenya sidoo kale waxa ay sheegaysaa in hadii kiiskan loo xukumo dhinaca Soomaaliya ay weyn doonto qayb ka mid ah bariga sidaas darteedna aysan ku qanci karin xukunka noocaas ah warbaahinada maxalliga ee waddankaasi Kenya ayaa waxa ay baahinayaan inta badan wadamada caalamka in aysan dhaqan gelin xukunada maxkamadda ICJ isla markaana la dafiro warbixintii dawladda Kenya malaayiinka dollar ku bixinaysay muranka badda ee Soomaaliya si ay dacwadaas kaga guuleysato Soomaaliya oo wariyaha Tifo ina soo koobayay iyo taasi ahayd sheekada la xiriirta Hargeysa oo nin dhalinyaro ah oo ku labisnaa jaakad midab ahaan ah calanka Soomaaliya ayay booliisku xireen warbixintan ay gudana laakiin waxaan ka hormarayaa qaraxyo ayaa ka dhacay caasimadda maanta weerar ismiidaamin ah loo adeegsaday gaari ayaa lagu weeraray xarunta degmada Warta Nabada ee gobolka Banaadir oo Kaabiga ku haysa ama dhabarka dambe ee madaxtooyada ku taala waana meel ammaankeeda si weyn loo ilaaliyo wadooyinkana laga soo galay in kubo kontrolo badan ay yaalaan asaasha gaari laga soo biyo waayabaha qarxaya gudaha degmada gala halkaana isku qarxiyay qasaare ayaana ka dhashay dhimashay dhaawac wararkii ugu dambeeyay waa kan Cabdulqaadir Jakarta warar dheeraada ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan gaari laga soo buuxiyay waxyaabaha qarxa oo barqadii maanta lagu weeraray xarunta maamulka degmada Warta Nabada ee gobolka Banaadir waxaana weerarkaas ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac wararka ayaa waxa ay sheegayaan in gaari nooha ah oo laga soo buuxiyay waxyaabaha qarxa lagu weeraray xarunta xilligaas oo dad barakacyaal ah deeqala duwan lagu qeybinayay sida ay sheegeen il xogaal ah inta la xaqiijiyay wararka ismiidaaminta ahaa ee lagu weeraray xarunta degmada Warta Nabada ee Kasoor Dhiigley ayaa waxaa ku geeriyooday 4 ruux oo la sheegay inay ahaayeen shacab sidoo kale waxaa burbur baahsan uu gaaray xarunta degmada Warta Nabada ee Kasoor Dhiigley ee gobolka Banaadir lamaha amniga Soomaaliya ee dowladda federaalka Soomaaliya dhankooda wali wax faahfaahin guud ah kama bixin qaraxaas ismiidaaminta ee lagu weeraray xarunta degmada Warta Nabada ee gobolka Banaadir waxaana xusid mudan in tiraha wariyaal u badan kaamirmaano ee tagay xarunta degmada Warta Nabada si ay u soo tabiyaan isla markaana u soo duubaan qasaaraha guud ee halkaas ka dhashay iyo waliba burburka hantideed ayaa la sheegay ciidamada ka tirsan booliska Soomaaliya ee xabsiga dhigeen isla markaana ay diideen
dhowr bixin laga duubo halka qarax uu ka dhacay. Waa qaraxii labaad ee maanta ka dhacay Muqdisho iyo duleedkeeda. Waxaan xusid mudan in maanta isla qarax uu ka dhacay qaybo ka mid ah duleedka magaalada Muqdisho. Waxaana qaraxan uu ku soo aadayaa xilli maanta inta badan magaalada Muqdisho wadooyinkeeda ay banaanbax ka dhigeen ardayda wax ka barata dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, kuwaas oo ka caraysnaa go'aankii wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya uu ku baabiyay imtixaanaadkii ee wasaaradda waxbarashada qaadisay saddexdii maalmood ee la soo dhaafay. markana Soomaaliland ciidanka booliska Soomaaliland ayaa magaalada Hargeysa waxay ka qabteen wiil dhalinyaro ah oo ku labisnaa dhar laga sameeyay calanka Soomaaliya kadib maalin ka hor asaaska xisbiga SYL oo maalinta bari ku beegartay 19 May. ciidamada booliska maamulka la magac baxay Soomaaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa waxay xabsiga dhigeen wiil dhalinyaro ah oo ku labisnaa dhar laga tole dharka buluuga ah ee calanka Soomaaliya oo maalin ka hor maalinta asaaska ee xisbiga SYL oo 19 May ku beegan. ninkan la xiray ayaa magaciisa waxaa lagu sheegay Cabdiraxmaan Maxamed Cali Arka ayaa xirnaa surwaal iyo jaakad leh midabka calanka ee buluuga ah ee Soomaaliya. ilaa iyo hadda ma jirto cid ka hadasha ciidan oo la xiriira saraakiisha booliiska ama ka warbixiyaba dembiga uu galay wiilkan ee xabsiga dhigeen. maamulka Soomaaliland ayaa toddobaad ka hor waxa ay xabsiga u taxaabeen mudane ka tirsanaa baarlamaanka maamulka Soomaaliland kadib markii uu ku tilmaamay in maalinta 18 May ay tahay maalin u gaar ah beel ka mid ah beelaha dega gobollada waqooyi sida uu xildhibaanku u sheegay. laakiin 18 May ayaa deegaanada Soomaaliland